barina waa 5:00 galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka dunida iyo maantana waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho oo la soo gabagabeeyay warmurtiyadna laga soo saaray oo qowra isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo ka digaya in Soomaaliya ay wajihi karto abaaro sababa macluul daran. Digniintannada waxay ku salaysan tahay 1-3 xilli roobeed la soo dhaafay iyo waxyaabaha ka imaan karo iyo taariikhdu waxayna barayso sida 2011 wixii dhacay oo kale in aysan dhicin bay ku salaysan tahay. Maleeshiya beeled dhowaan ku dagaalamay deegaankaas Axmeygaag oo u dhexeeya gobollada Nugaal iyo Sool oo la kala qaaday. Waxaanu soo marnay dhulkii lagu dagaalamay oo aan ciidana joogin oo la baneeyey oo labadii ciidanba ay ka kala durkeen. Ciidankii kale oo dhinaca boocamay isagana isla shalayba waa la raray. Xale ayaan u hoyanay boocame, halka waxaanu kula kulannay. Wiil yar oo ay dhaleen waalidiin reer Afghanistan ah oo horey lagu gacan geliyay askari Maraykan ah oo muddo kadib dib loogu celiyay ehelkiisii. Waxaa kale oo aad maqli doontaan barnaamijkii mawjadaha Baraaruga oo galabtoo kale aad maqashaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geel, anigu Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegeystayaal. Waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da iyo Cabdiraxmaan Cali Dimbeel. Mahadsanid Xasan. 4.1 million oo qof oo ku nool magaalada Tianjin ee Shiinaha ayaa laga baarayaa cudurka coronavirus kadib markii uu ka dilaacay halkaas nooca cusub ee Omicron. Waa magaalada kadah oo 150 kilomitir u jirta Beijing. Howlgalka ayaa la filayaa inuu qaato 2 maalmood iyadoo muddadaas lagu wargeliyay dadka deegaanku inay guryahooda joogaan. Shiinaha ayaa dhaqan gelinaya nibaado adag iyo baaritaan ballaaran iyagoo isku dayaya inay xakameeyaan cudurkan faafa ka hor ciyaaraha Olombikada ee jiilaalka soo socda ka dhici doona dalkaas iyo sidoo oo kale fasaxa sanadka cusub ee dalkaas oo soo aada. Maamulka Shiinaha ayaa ku adkeysanaya istaraatiijiyadooda ah COVID la'aan, laakiin qaar ka mid ah khubarada caafimaadku waxay su'aal ka keenayaan suuragalnimada arrintaas. Warbaahinta Kazakhstan oo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka ayaa soo jeedinaysa in 164 qof ay ku dhinteen ribshadihii dhacay toddobaadkii hore. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa korukac weyn oo ku saabsan tiradii hore ay bixiyeen mas-uuliyiinta, taasoo ahayd 44 qof oo keliya oo ay ku jiraan 18 ka tirsan ciidamada amniga. Laakiin mid ka mid ah warbaahinta Kazakhstan ayaa shaki gelisay tiradaas. Maamulka ayaa hadda sheegay in ka badan 5,000 oo qof la xidhay. Wariyaha BBC-da ayaa sheegay in xaaladdu ay haatan degan tahay, balse ammaanka aad loo adkeeyey. Rabshadahan ayaa ka bilowday dibadbax looga soo horjeeday sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka, laakiin xaalka ayaa isu bedelay loolan dhanka awoodda oo u dhexeeya garabyada kala taageersan madaxda sare ee Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in howlgallada lagu daadguraynayo dadka Ruushka kuwaasoo doonaya inay ka baxaan dalka Kazakhstan. Ciidamada ammaanka ee Suudaan ayaa u isticmaalay sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay isugu dayaan inay kaleeriyaan dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee lagaga soo horjeeday dowladda oo ka dhacay magaalada caasimadda Khartuum. Kooxaha ku soo biiray barnaamijkan maanta waxaa ka mid ah ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta khibrad ahaan ee maraya xilliyadii dhexe oo ay xubnahoodu sheegeen inay ka cadhaysan yihiin saameynta uu ku yeeshay adeegyadii caafimaadka afgembigii military ee dhacay bishii Oktoobar. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuq ayaa iscasiliyada ay wali socoto isqabqabsiga u dhexeeya militariga iyo kuwa walaalaya dimuqraadiyadda. Ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Suudaan Volker Perthes ayaa ugu baaqay labada dhinac inay galaan wadahadal wax ku ool ah, balse soo jeedintiisa waxaa diiday ururada shaqaalaha, mucaaradka iyo fallaagada gobolka Darfur. Hogaamiyeyaasha Galbeedka Afrika ayaa kulanoga bilowday Ghana si ay uga wada hadlaan soo jeedintii ugu dambeysay ee ka timid militariga Mali ee ku aadan in dalkaas dib loogu celiyo xukun rayid ahayeen kale. Wadamada dhaqaalaha ku midaysan ee Galbeedka Afrika ayaa diiday qorshayaasha loogu talagalay isbedelka socda, kuwaas oo sii waaraya ilaa 5 sano. Xubnahan ayaa la filayaa inay tixgeliyaan cunuqabateyn dhaqaale ama mid maaliyadeed oo dheeri ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mali Cabdulaahi Diop ayaa lagu soo warramayaa inuu gudbiyey hindise dib loogu eegay oo la qorsheynayo xaalka dalkaasi ku dambeyn doono, laakiinse waxa ku jira dokumentigaas weli si guud looma shaacin. Dadka reer Mali waxay ka soo horjeedaan muddo kordhin kale oo ku meel gaar ah, waxaana ka mid ah qofkan oo BBC-da la hadlay.
6 ans de transition, ce n'est pas possible. Et nous avons estimé qu'il n'y avait pas de lieu. Lix sana oo ku meel gaarnimo ah ma ahan wax la aqbali karayo. Waxaan dareensanahay in taalada shuhadada oo ah halka aan maanta taaganahay aysan jirin meel ka mudan in dadka reer Maale dhammaantood lagu xusuusiyo muhiimadda dimuqraadiyadda. Ma ahan wax la aqbali karayo xukuumad dadka kala qoqobaysa inay weligeed sii jirta. Waa arrin u taala mas-uuliyiinta iyadu inay muujiyaan oo ay ka dhabeeyaan mas-uuliyadda saaran si aysan aad ugu jiidin xariga dadkan isku xiraya oo aysan u sababin burbur ku yimaada wadamada ECOWAS. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Kebbi ee waqooyi galbeed ee Nigeria ayaa sheegay in afduubayaal hubaysanay sii daayeen 30 caruur ah oo arday ah iyo macallimiintoodii kuwaas oo la haystay muddo 6 bilood ah. Macada in madax furasho lagu sii daayay. Afduubayaashu waxay bishii Juun afduubteen 102 arday iyo 8 macallin oo wax ka dhiga dugsiga Benin Kebbi. Bishii Oktoobar waxay fasaxeen 72 arday iyo 3 shaqaale ah. Tiro aan la cayimin oo kale ayaa iyana la sii daayay kadib markii waalidiintoodu ay la xaajoodeen afduubayaasha. Sanad kasta 100 arday oo reer Nigeria ayaa waxaa afduubtay niman hubaysan oo burcad ah. Inta badan ardaydaas waxaa la sii daayaa kadib markii ay ka qaataan lacag madax furasho. Ugu dambeyna 100 qof ayaa ku xayirmay gudaha baabuurtooda ee kuwaas oo la soo badbaadiyay xilli qaar ka mid ah wadooyinka Pakistan oo xidhay baraf, waxaana wadooyinka laga nadiifinayaa xilligan barafkii ku baahay. Booliisku waxay sheegeen in ilaa 500 oo qoysas ay ku go'doonsan yihiin goobahaas. Ugu yaraan 22 qof ayaa dhintay barafkan oo ay ku jiraan qoys ka koobnaa 8 qof, sida ay sheegayaan warbaahintu. Dabeylaha barafka wata ayaa xidhay wadooyinkaas markii ay ku soo dumeen geedaha ku hareereysnaa xilli barafkaasi uu sidoo kale si weyn looga dareemayo buurta loo dalxiis tago ee lagu magacaabo Mure. Dhammaan dadkii ka badbaaday markii ay ku xayirmeen baabuurtooda ayaa hadda la sheegay inay badqabaan. Dhegeystayaal, wararka caalamkuna lanaga intaa. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dimbiil oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo gabagabeeyay goor dhow oo isla markaasna war murtiye laga soo saaray shirkii golaha wada tashiga qaran ee halka maalmihii la soo dhaafay uga socday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Hadaba shirkaasi waxaa laga soo saaray qodobo gaaraya ilaa 18 qodob oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Hadaba aynu halka tagno oo si toos ah qadka ugu jira wariyaha BBC-da magaalada Muqdisho, Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, noo waran. Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar. Goor dhoweed ayaa lasoo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka. Ka hor inta aan lasoo gabagabeyn shirka, madaxdu waxa ay is arag la galeen xubno ka tirsan midowga murashaxiinta, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Sidaad sheegtay, 18 qodob ayay soo saareen. 18 qodob, 15 kamida waxa ay ku salaysan yihiin nidaamka hufnaanta ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo qayb ahaan markii hore magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho horey uga bilowday. 15 qodob dhammaantood waxay ka hadlayaan arrimaha ku saabsan qaabka loo xulayo ergooyinka oday dhaqameedka, ergada soo xulaya 5 qof ee ergada xulaya oday dhaqameedka, ergadaasi soo magacaabaya murashaxiinta, sida ay fursada ugu helayaan ka qaybgalka tartanka, iyo arrimahaas oo markii hore cabasho badani ka timid. Haddaan Xasan oo mid kor u istaagno, qodobka koowaad wuxuu leeyahay kor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la cadeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caqilada rasmiga ah iyo bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga guddiga doorashooyinka heer federaal ama heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee loo yaqaano SID waa inay la wadaagaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan goobta doorashada. Magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashada si waafaqsan heshiisyadii hore loo gaaray
وإن قديد هيرقلين تدورشوين كهير دولة حبناكا دولة فدرالكا إيهير فدرال أي حقيقيان إرقادة وحدوراني سإليهين كوي أي صوحولين أضياشة لقنكا gudiyada maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha dowlad federaalka heer federaal iyo gudiga xalinta khilaafaadka way inay si buuxda u hubiyaan ba la yiri in murashaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka gudiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka la soo xulay ay buuxiyeen shuruudaha loo dejiyay ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyay waxay kaloo sheegeen soo xulista ergada inay si buuxda ugu madax bannaanaadaan duubabka caqlada iyo bulshada rayidka ee beesha iyo jufada leh kursiga ee lagumana faragelin karay yiraahdeen waxay raadeen koor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa gudiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada doorashooyinka waa in ergada aan laga hor istaagin bay yiraahdeen lagana hor istaagi karin la kulanka murashaxiinta kursiga ee ku tartamaya waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulista ergada doorashada galaysa warbaahinta iyo goobjoogayaasha madaxa bannaan si markhaati looga noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta waxay yidhaahdeen golaha wadashaqeynta qaranka wuxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka sidoo kale waxaa la yiri waa in la ilaaliyo wadashaqeynta guddiyada doorashooyinka golaha wadatashiga qaranka wuxuu ku wargelinayaaba la yiri dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan golaha wadatashiga qaranka waxay ku adkeynayaan balyiri gudiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qondada haweenka ee doorashada golaha shacabka xasan oo qodobadaas oo dhan waxay ka hadlayaan ergada iyo qaabka loo xulayo murashaxiinta fursadaha la siinayo maamulka gudiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka haddaan eegno labada qodob ee ka hadlaya amniga waxaa la yiri ciidamadu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka una hogaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka qodobka intaas oo keliya ayaa lagu koobay faahfaahinta ka badan lagama bixin xasan waxaa jira qodob kale oo isna ka hadlaya amisom waxa uu leeyahay amisom waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada laftigeeda qodobkaasi waxyaabaha loola jeedo kuma cada warmurtiyeedka inkastoon ognahay in shaqaaqooyin todobaad ka hor ka dhacay madaxtooyada ay jireen waxaa jira qodob kale oo muddada doorashada ka hadlaya oo warmurtiyeedka ku jiray waxaa la yihi doorashada golaha shacabka ee hadda socota waa in lagu soo gebagabeeyaa muddada u dhexaysa 15-ka Janaayo ilaa 15-ka Febraayo waa dabcan bisha hadda aynu ku jirno 15-keeda ugu dambeynna 15-ka bisha Febraayo soo socota guud ahaan doorashada golaha shacabka markaas kadibna la gudagalo doorashada gudoonnada golayaasha la doortay kadibna doorashada madaxweynaha marka dabcan xasan oo shirkaasi waa la soo gebagabeeyey inkastoo qodobada qaar ay faahfaahin badan u baahan yihiin haddana guud ahaan madaxdii shirka isugu timid warmurtiyeedkaas iyo heshiiskaas ayay qoreen aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa wariyaha b b c da ee magaalada muqdisho ibraahim maxamed aadan oo si toosa qadka ugu jiray islamarkaana noo faahfaahinayay shirkaasi oo goor dhaweed lasoo gabagabeeyey qodobadii laga soo saaray markaana khubaro isugu jira soomaaliya ajaanib ayaa soo saaray digniin ku saabsan in dalka soomaaliya ay ka dhici karto abaar sababta gaajo iyo dhibaatooyin kale haddii aan la helin roobab xilliyada soo socda waxay sheegeen inay muuqdaan calaamado muujinaya in dalka ay kusoo wajahan tahay abaar la mid a kuwii horay dalka uga dhacay sannado kala duwan gaar ahaana sannadkii 2011-kii xilligaasi oo dad badan abaarta ay u geeriyoodeen islamarkaana dhibaato badan ay dadka soo wajahday walaaca waxaa sii xoojinaya inay muuqato diyaargarow aan ka jirta baa la yiri dhanka dowladda soomaaliya iyo maamulada oo u muuqda in sida ay khubaradu sheegayaan inay ku mashquuleen arrimo siyaasadeed guhaad maxamed aadan oo ah khabiir dhanka arrimaha bini-aadanimada kana mid a khubarada digniinta soo saara ayaa iga warramay waxa ay ku saleeyeen walaacooda digniintu waxay la xidhiidhaa abaara masiibo inay isu beddelaan laga yaabo oo waddankii ka soo muuqdo oo wax hadda si toosa ugu howlana aysan jirin baan digniin ka soo saarnay digniintiinnu marka maxay ku qotontaa oo aad ku salayseen digniintannada waxay ku salaysan tahay kow saddexdii xilli roobeeda lasoo dhaafay iyo waxyaabaha ka imaan karo iyo taariikhdu waxayna barayso sida 2011 wixii dhacay oo kale in aysan dhicin bay ku salaysan tahay bilihii lasoo dhaafay sida aynu la socono meelaha qaar roob ayaa ka da-ay dadkuna hadda guga soo socda gaar ahaan bisha abriil markii la gaaro waxay filayaan roob marka hadda digniintan aad soo saarteen soo dadkii walaac kuma sii
abuureyso maadaama dadku horena ay u soo arkeen dhibaatooyinka abaarta. Ma aha, si kale hadaan kuuga dhigo, roobabka hadda da'ay, roobabka xilliba ay ku da'aan, xilliga ay ku da'aan bo waxyaa wax lagu beertaa, xilliga ay ku da'aan bo dalag iyo daaq ku soo baxa, roobabkii hadda December dabayaaqadeedii iyo waa laga helay waraha inay wax gagaleen waa laga yaabaa, daaqna ma laha, dalagna kuma baxayo oo waqtigiisii yaaba la soo dhaafay, roobabkana roob meel kasta gaaray maaha, daruuro oo meelo kala duwan ku dhacay oo lasugu guuray oo sheemo badan iyo isuguur badan keenay weeye, roobabkii roobab maaragtay ku soo aaday xilli kuleelkii uu bilowday oo ma aragtay markuu da'aba kuleelkii ka hoos kacay waxba soo saarin bay noqdeen. Midda kale waxaad ogaataa January bilowgeedii baan ku jiraa, January iyo February iyo March iyo April 20-keedii wixii ka dambeeyay oo guga bilaabanayo xilliga geygan geeska Afrika ugu kulul waaye, waxaa isku soo aaday marka roob yari, biyo yari, daaq yari, dalag yari iyo kuleelkii oo waqtiga ugu darnaaba ugu soo aaday. Walaaca annaka hadda aan qabnaa marka waxaa waaye inahaas oo dhan marka isku soo aadaan biyo la'aanta iyo raashin la'aanta iyo daaq la'aanku ay dadka isugu darmadaan, in dhibaato dhimasho ah ay ka timaado, masiibo ay meesha ka timaado. Maadaama sidaan marka walwal looga muujinayo abaaro soo wajahan iyo biyo la'aan iyo dhibaatooyin isbiirsaday, ma kula tahay dowladda Soomaaliya iyo maamuladu in ay u diyaarsan yihiin oo arrimahaas ay la socdaan isla markaana ay u diyaar garoobayaan? Haddaad xasuusato dowladda 2017-18-kii iyadoo markaa la dhisay xoog badan bay haysay, abaartii markaa dhacday way istaagtay, dal iyo dibadba Soomaalida way mobilize garaysay, xoolo badan baa la aruuriyey oo dadka biyo dhaamin iyo raashin iyo loogu sameeyey, hay-adihii iyo maxaanku raadaa wixii la halmaalay bay la hadashay, dhaqaale tiro badan baa la xiray, wixii marka dhibaato markaa jiray Ilaahay baa maxaanku raadaa dadku ku caawiyey u adeejiyey waa laga hortagay. Waxa hadda inoo muuqda waxaa weeye dowladdii in ay wax kale ku mashquulsan tahay, indhihii aysan dhinaca u soo jeedin, waa jiraan in dowlad goboleedkaasan guddiye la sameeyey, in hay-adihii maxaanku raadaa UN-ka naftoodu ay assessment ka sameeyeen oo dhinac kasta laga eegay, riboodadaas ay yaalaan, inahaas oo dhan way jiraan. Laakiin waxa aan leenahay dadka waxaa jira COVID-19 adduunyada oo saameeyey darteed digniinka aan bixinayna dadka yawga aan u digeyn doonaska kamid ah Ilaahay baa deeqda bixiya, kuwa waxyaalaha oo deeqda aan laga heli jiray baa kamid ah, inaysan daahin oo waqti dadka uu dhimasho bilaabay aysan daahin. Meelaha ugu daran ee la filayo marka in dhibaatooyinkana ay ka dhacaan sida adunkuba aad sheegaysaan waa xagee? Walaal, horta abaaruhu iyo roob yarida Soomaaliya meel kasta way ka haysaa, meel kasta way jirtaa, laakiin dadka Soomaaliyeed awooddoodii oo la tacaalka masiibooyinka isku mid ma aha. Abaarihii lasoo dhaafay markaad fiiriso tii 1992-dii, 2010-kii, 2012-kii, 2016-kii ilaa 2018-kii abaarihii ahaa meelaha ugu badnaa. In abaartu isku si dadka oo gobollada oo dhan ay ugu dhacdo ayaa suurtagal ah, laakiin qaabka ay dadku u maareyn karaana kala duwan, qadartoodii iyo awooddoodii iyo ma aragtaa dadka xiriirka ay leeyihiin, dadka ay ku tiirsanaan karaan oo dhaqaale haysto mise dibadaha jira, say u kala badan yihiin. Dhinacaas markaan ka hadlo, marka gobollada ugu daran oon isleenahay inay saameyn weyn ku yeelata laga yaabeen isleenahay, waxaa ugu horeeya gobolka Shabeellada Hoose, gobollada Baybakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka oo weliba Jubbada Dhexe oo indhowaalaba wax ma aragtay humanitarian aan gaarin inay ugu daran yihiin baad moodaa. Si looga gaashaanto marka dhibaatooyinkan, tallaabooyin caynkee ah ayaa loo baahan yahay in la qaado? Waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto waxaa ka mid ah, kow, dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, in marka ugu horeysa ay ku baraarugaan in halis ay kusoo food leedahay, halistaas markay ogaadaanna wixii tabartooda ah in lisu naxariisto, lisu gurmado, haddii dad Ilaahay u soo adeejiyo oo maxaanku iraahdaa inay wax u keenaan ay noqotana, haddana aan laga hor istaagin oo wixii macaawino ahoo yimaado dadkii ay gaaraan. Guhaad Maxamed Aadan oo ah khabiir dhanka arrimaha bini aadanimada oo ii warramayay oo kaasi ahaa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC-da ayaa qodobkaas aragtidooda ka soo dhiibtay. Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burca waxa uu leeyahay khubarada isugu jirta Soomaalida iyo ajaanibta ee ka digay in Soomaaliya ay wajahayso abaaro sababi kara macluul daran, runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaana la kabarayaa in raxmadiisa uu noo shubo. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Xamse Cabdi Maxamed waxa uu leeyahay khubarada isugu jirta Soomaalida iyo ajaanibta ee ka digaya in Soomaaliya ay wajihi karto abaaro sababa macluul daran waxba sooma kordhinayso, waayo abaaruhu awalba waa ay ka jireen Soomaaliya
waxaan leeyahay waxaan alle waxaan alle ayaa keenay waxaan dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay badiyaan xuska alle iyo cibaadadiisa si markaas Ilaahay ay u abaaraha uga dulqaado waa ay maadsiin dhageystayaashaasi welina halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC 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 waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba Wararka ka imaanaya deegaanka Saaxmeygaag oo u dhaxeeya gobolada Nugaal iyo Sool ayaa sheegaya in la kala qaaday milishiyad waa milishiyad beeladkii dhawaan ku dagaalamay deegaankaasi iyadoo ay socdaan dadaalada nabadeed ee laga dhixwado beelihii dagaalamay Sheekh Maxamuud Haaji Yuusuf oo kamid ah mas'uuliyiinta ka shaqeynaysa kala qaadista milishiyadka halkaas ku dagaalamay dhawaan ayaa BBC-da u sheegay in labada dhinac ay hadda diyaar u yihiin in xal laga gaaro wixii dhacay waxana uu rajo wanaagsan ka muujiyay in waxyaabaha harsan ee hadda laga wada hadlayo si isfaham ah markaasi xal looga gaarayo hadaba Sheekh Maxamuud Haaji Yuusuf qadka taleefoonka ayuu igu waramay walaale meeshii ugu fiicnayd ayaa wax marayaan anagu waxaanu ahayn guddi dawladda Puntland wixii saartay inaan hubino kala rarka labadii ciidan la kala rarayay iyo in la geeyay labadii goobood oo loo asteeyay annaga hadda shaqada intaasay ahayd qolo dhinaca birta dheer meesha la yiraahdo ama dhinaca koonfurta qoladii kasoo jeeday shalay ayaan hubinay ciidankii waa la raray tuulada birta dheer la yiraahdo ama waagii hore dunkooqo la oran jiray oo laamiga garowe koonfurka aada ku taala ayaa ciidanka la geeyay odayaashii iyo isimadii halkaas aan kula soo kulanay ciidanka raray ciidankiina waa soo hubinay meesha inuu degan yahay markaas kadib ayaanu ka soo gudubnay waxaanu soo aadnay dhinaca magaalada ee Boocame xaggeeda ayaan soo aadnay oo shaqo galab u soo carrownay waxaanu soo marnay dhulkii lagu dagaalamay oo aan ciidana joogin oo la baneeyay oo labadii ciidanba ay ka kala durkeen ciidankii kale oo dhinaca Boocame isagana isla shalayba waa la raray xalay ayaanu u hoyanay Boocame halkaa waxaanu kula kulanay isimadii iyo odayaashii reer Boocame aliyada ayay iyaguna noo soo dhaweeyeen saakana waxaanu taganay goobii ciidanka la dejiyay oo magaalada Boocame aad iyo aad ugu dhow oo dhinaceeda ah waanu soo hubinay ciidankaas meeshii loo arsayay in la geeyay saasa marka labadii ciidan loo kala raray labadii meelood loogu talagalay in la geeyana waa la kala geeyay Sheekh Maxamuud marka ma jirtaa ilaahay hadda wax caqabada ah oo aad kala kulanteen kala qaadista ciidamada maya waxay nagu suurta gashay isimadii labada dhinac ayaa naga soo horeeyay iyaga labadii ciidan kala raray iyo odayaashii iyagaana kaalmeynayay saasay ku suurta gashay wax caqabada haba yaraato naga horyimidna haba yaraatay ma judho labada dhinacba waana la soo dhaweeyay isimo iyo odayaalba aad bay ugu faraxsanaayeen hawshaas inay bilaabatay oo ciidamadii la kala qaado labada dhinacba waxaan nooga muuqanaysay diyaar garow iyo dadaal iyo farxad ay doonayaan in la heshiiyo wax damo dib u dhacaana inaysan jirin hadda kadibna la nabdoho nabad la qaato ayaa labada dhinacba aad iyo aad uga muuqanaysay talaabada xigta marka hadda oo la qaadayo kala qaadista ciidamadii waa la sameeyey maxaa xiga talaabada xigta waxa weeye talaabadii hawsha lagu dhamayn lahaa dhibkii dhacay lagu dhamayn lahaa labada beeloodna lagu heshiisiin lahaa oo hadda ayaa la jadwaleynayaa hadii la haydmo taasaa xigta in loo fariisto sida hawsha loo dhamayn lahaa wax damana aanay u dhaceen labada dhinacna suux daa'imo wax dama aysan uga dhaceen sidii loo dhexdhigi lahaa ayaa hadda taagan waqtigeedii la gaaray ma garab ciidamada waad kala qaadeen hadda marka meelaha la kala geeyay muddo intee la'eg ayaa loogu talagalay inay joogaan ciidankan dee waa talaabadii koowaad bay ahayd laakiin waxaa xiga marka la heshiiyo ciidankii waa la kala dirayaayo nin walba gurigiisii buu ku laabanayaa dad reer iska ribaadi ah walba ahaayeen deegaanadeena wada deganaayeen qof walba deegaankiisii buu ku laabanayaa hadii ilaahay intaasi hawsh ku dhamaanaysa insha allahu tacaala ma garab laakiin haddii maleeshiyaadkii la kala qaaday weli waa ay hubaysan yihiin marka taasoo caqabad ma noqon karto soomaali meela joogtooda la iska wada hubaysan tahay maalintii waa dhacaan baana qolowal hubkeeda soo urusa marka la heshiiyana qolo walba waxay guryahooday kula laabtaan iyo meelahay deganaayeen marka dhib ma leh ilaa waddankaada dowlad midaho dadka hubka qaada la helayo dadku hubka walba way haysteen haddana way haysanayaan haddana labada ciidana aad bay u kala fog yihiin oo taqriiban 50 kilomitir wax u dhow ayaa u dhexaysa waa masaafo aan si degdega looga soo dagaalgeli karin marka haddii heshiis ku dhamaadana qolo walba hubkeeda awla meelahay ka keensadeen bay la aadayaan iyo guryahoodii wax dhibana ka imaan mayaan insha allahu tacaala rajada aad qabtaan intay la eg tahay goormaase la filayaa in la soo gabagabeeyo ee arrimahan socda ee lagu
ugu heshiisiinaya beelaha? Walaalow khayr Allah ku siiyo. Horta runtii anoo aan ka badbaadinay hajada loo muuqato waa 100%. Wixii Ilaahay qadaray waa meesheeda, laakiin dadka codkooda iyo muuqaalkooda ayaan qiimeynaynay. Hajada loo muuqato waa 100%, labada dhinacba inay diyaar u yihiin nabadii in la heshiiyo. Mideeda kale dee ismadii labada dhinac oo gudigaha ahaa ayaa hadda arrinta soo galay oo hadda ka horsay ugu awal arrinta way ku jireen, laakiin hadda say arrinta u soo galeen awal toos uguma jirin. Taas iyaduna dee bishaaro kale ah. Marka runtii waxaa noo muuqanaya bishaaraad fiican iyo in la heshiinayo, iyo labada dhinacba inay ku ducaysanayaan Ilaahay oo dhibka iyo dagaalka mardiba ha nagu soo celin. Dadkan waad ka warhaysaan oo dad dee wax walba wadaaga bay ahaayeen. Cudurka qabyaalada Soomaaliya lagu intixaamay unbaa dhex galay, dad inta bini aadan wax wadaago ayay ahaayeen oo diin iyo dhalasho iyo derisnimo iyo wax walba nin walba wuxuu leeyahay waa ka gurigii ka dhinta, guriga kalena taas sidaa looga dhigayaa waa laga qoomeynaya. Sheekh Xaaji Maxamuud oo ii waramayay ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah dadka ka shaqeynaya nabadaynta deegaanka Saaxmeygaag. Waagaag dhegeystayaal, qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC-da ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Cabdiruus Maxamed Cumar oo jooga Bowrama waxa uu leeyahay maleeshiya beeleedka dhowaan ku dagaalamay deegaanka Saaxmeygaag ee u dhexeeya gobollada Nugaal iyo Sool ee la kala qaaday. Waan soo dhaweynayaa, waxaana muuqatay in beryahan dambe ay kusoo badanayaan deegaanadaasi dagaalada soo noqnoqday. Marka waxa uu leeyahay, waxaan rajaynayaa in horumar laga gaaro. Waa u mahadsan yahay dhegeystahaasi aragtidiisa halka noogu soo diray. Markana aynu aadno dhinacaya dalka Afghanistane, wiil yar oo ay waalidiintiisa u dhiibeen nin askari ah oo derbiga garoonka Kabul taagna xilligii uu Mareykanku daadguraynayay ama daadguraynta ka waday dalka Afghanistan ayaa la helay, waxaana dib loogu celiyay qaraabadiisii oo ku nool magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan. Arrintaasi waxay dhacday markii Taliban ay dalkaasi la wareegeen sanadkii la soo dhaafay. Wariyaha BBC-da Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa faahfaahinta noo haya. wiilkan yar oo lagu magacaabo Suhayl Axmed ayaa jiray 2 bilood markii la waayay 19-kii bisha Agost, iyadoo kumanaan qof ay buuxdhaafiyeen xilligaasi garoonka iyagoo doonaya inay isaga baxaan Afghanistan oo ay gacanta u gashay Taliban. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, bishii November ayaa waxaa ilmahan yar lagu wareejiyey darawal lagu magacaabo Xaamid Saafi xilli uu ku sugnaa garoonka, kadibna uu gurigiisa la aaday si uu korsado. Kadib in ka badan dhowr toddobaad oo wadaxaajoodii codsi loo diray ninkaasi, ayay soo xireen booliska Taliban. Wuxuu darawalkii ugu dambeyn ilmahaasi ku wareejiyey awoogiisii qaraabadiisa oo kale oo ku sugnaa Kabul. Waxay sheegeen inay haatan qorsheynayaan inay dib ugu celiyaan waalidiintiisa oo bilooyin ka hor loo qaaday Mareykanka. intii ay socdeen howlaha daadguraynta ee Mareykanka uu ka waday garoonka Kabul, ayaa Mirza Al-Axmadi oo ahaa aabaha dhalay wiilka oo waardiye ka ahaa safaaradda Mareykanka iyo xaaskiisa Suraya, waxay ka baqeen in wiilkooda yar uu ku radhinto ciriga dadka markii ay howlaha daadguraynta ka socdeen halkaasi. Aabaha dhalay wiilkan Axmadi ayaa Reuters u sheegay horaantii bishii November, isagoo niijab uu ka muuqdo in wiilkiisa Suhayl uu dhiibay askari taagnaa derbiga garoonka, oo aaminsanaa inuu Ameerikaan yahay, isagoo aad u rajo qabay in markii uu gudaha u galo uu soo laaban doono wiilkiisa. qoyska intiisa kale ayaa dib u dejin loo sameeyey iyagoo la dejiyey xarun militari oo ku taala gobolka Texas ee Mareykanka. Bilooyin kadib ma aysan helin wax war oo ku saabsan wiilkooda. ugu dambeyn, qoyska ilmaha yar ayaa isku raacay in darawalka la siiyo lacag magdhow oo gaaraysa $950 oo lagu gudayo qarashkii uga baxay wiilka yar muddadii 5 bilood ahayd. Mucaawiye Maxamed Buraale wuu mahadsan yahay. Markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha gaar ahaana Afrika, magaalooyinka guud ahaan dalka Cameroon waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee martigelinta tartanka qaramada Afrika ee kubadda cagta, kaasoo halkaasi ka furmaya. Xulka Cameroon ee tartankaasi martigelinaya ayaa la filayaa inuu noqdo kulanka ugu horeeya ee ciyaaraya laguna furayo, waxaana ay caasimada Yaounde markaasi ay kula ciyaarayaan xulka Burkina Faso. Haddaba ciyaarahaasi iyo wararka la xiriira halka wariyaha BBC-da Maxamed Xaraare oo jooga ayaa dabcan noo soo tabin doona oo idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allah wada la yiraahdo. Markaana waa barnaamijkii mawjadaha Baraaruga. Bulshoy, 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 bulshoy ganacsiga xorti dadgoo quluuma xilli haween kalawo xala. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad ku maqli doontaan toddobaadkana waxaa ka mid ah: waxaa dhacdaa inay dadkii u doonaan biyo iyo baad xoolahoodii oo ay u tagaanba meel aad uga fog, kadib
وحكود عيا جناسية دي إن أي وعيان كيبشتة جناسية وحنا قناة متحدمة وسينب أحمد علي أو برنامج كينا جل قيب جل دون تا وحنا كسو قادم دون صامين تطبعني عبارة أشرا كويشين جناسية وينكا قرانا كوتو سو حنا حول دقتة دا هذا بتشيلاني ومان تيجي بدي خلنجو مان تو حربا هنا كلا هذا أرين وين مرحبا يقدون وما ديسكي تلاقي تعب يشلياشي أو ما ديسك لا إنه حيا وحكلا وأدمق دون تا وركي وقدم بي كوفر سغال يا توبان يا دولكا سوماليدا وذكر برنامجك واحد يدين كسو جيدين يعني كو سفي علي يوسف يا احمد سكي داهر حسن وهجاج هديان بلونا برنامجك تدوبات كان سيدا ان تلماني وحينو كسو قادن دونا سامينتا توبان يا بارها جرا كو يشان غناسيغا هوينكا غارهنا كو تو سوغو خينا خولا دقتدا بلس مارك هوري ان كو بلونو وريركي ودنبيه اي كوفر سغال يا توبان يا دولكا سوماليدا سفي علي يوسف يا اينو دولماري دونتا هديان كو رينو وزاره هورمارينتا عافيمادكا جمهوريتا غونيسو تاغدو كو دوقت سوماليلاند ايا مانتا شيكتاي ان لبدي مالمود اي تدوبدي يا سيدد بيشان January laga baaray cudurka COVID 19 dad gaaraya 543 qof waxana laga helay 39 qof hal qofna waa uu dhintay sidaasi waxa maanta uu sheegay BBC Media Action agaasimaha waaxda ka hortaga cudurrada faafa ee xuduudaha isaga gudbaad ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Cabdi Wahab Nakrooma waxaanu intaasi raaciyay in haatan cudurkaasi COVID 19 uu dalka ku soo kordhayo si xawli ahna u socdo Dr. Cabdi Wahab ayaa intaasi waxa uu raaciyay in qofkii oo waxay xanuunku uu ku sheego in uu duray ama hargab hayo taasina loo baahan yahay in ay isbaaraan si caafimaadkooda ay u hubiyaan maadaama nooca haatan jira calaamada ka muuqanayna qofka oo laga helayo marka la baaro oo kaliya waxaanu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay ku kulmaan meelo furan oo aanay isku dhawaanin isla markaana ku dhaqmaan talooyinka la xiriira koortaga cudurka COVID 19 sidoo kalena ay talaalka qaataan iyadoo haatan laga helayo ayuu yiri xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee xanaanooyinka dhinaca kale wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in toddobaadkii ugu dambeeyay cudurka COVID 19 laga baaray dad gaaraya 9,800 qof iyada oo cudurkaasi laga helay 792 qof kana bogsadeen dad gaaraya 204 qof wax dhimasho ahina aanay jirin wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday bulshada in ay mar walba ka feejignaadaan cudurkaasi COVID 19 oo galaaftay nolosha dad badan si loola tacaalo xaaladaha saameynta taban ku yeesha ganacsiyada haweenka waxa loo baahan yahay in laga gaashaanto abaaraha oo ka mid ah aafooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda haatan laga soo sheegayo meelo ka mid ah dhulka Soomaalida ayaa waxa haboon in haweenka ganacsatada ahi markasta maskaxda ku hayaan saameynta taban ay ku yeelan karaan abaaruhu iyo waliba sida ay uga badbaadin karaan ganacsiyadooda hadaba isweydiintu waxay tahay ma jiraan haween ku baraarugsan arrintaasi sideebayse u maareeyaan waa tan Koos Maxamed Jaamac oo haween ganacsi isugu jira bakhaar iyo dukaan ugu iibiya bagaashka ku haysta dhuqushay oo ka tirsan gobolka Togdheer oo arrimahaasi uga warantay wariye muuna dhaqtar Wargeysa joogta ganacsiga iyo anigaygan iyo meherabaha kalabaan wax ku sii kordhaya ma jiraan wax soo saar sida aan mooyaani annaga ama bakhaar ahaada ama dukaan ahaada ama bagaash yar oo dhimirada ahaada saameynta way soo gaadhay waxay nagu soo gaadhay dadkii wax laga yeesan jiray ee miyahay ama neefka ku yeesan ama adduunka ay leeyihiin daa ku yeesan annaga imka wax sii gaadhay ma raxmad laga yeesado dadkaaga iyo qotoro soo xaroodayo oo dhimay aradii joogo soo xaroodayna oran maysidee adiga waxa ay iska noqo iyaga ku dhoodi deeqa jiraad baa ku jirta qofba oo korne walaa ay wixii aan haysanay in la yirsan waa qofkii waxa haystay dadkeena oo aanu dadkeena meel aan geyna garan mayna waa iska aadi dee wixii aan gurin kartay ilaahay baa meel aan fariis ka furiyay sawata marka hadii anaga ku dheena meheradaha ayaga saameyn bay ku leedahay ganacsigeegi baa yaraaday annaga dalabka iyaga aan dalban jiray waxay soo dalban jiray baa yaraaday oo dacsi baan qabnaa ku dheedii oo dadku wixii sii adiga aan la tuurulay saadin koosay waxa sheegtay in dadkii aad ka adeegan jirto kala aad ku dhici weydo hadda bakhaaradaad ka soo qaaday jirtay ayagu diyaar ma kuuleeyeen inay kaala shaqeeyaan ganacsigaaga sidii aanu isku xuree tartid ayaga ku doodi kulay walaal way ka qayb qaadanayaan oo dawada shii ganacsigii way ogihiin annaga ku dheedeen xaqan day wax naga xirmeen oo abaara dhaceen oo ganacsigeegi yaraaday oo xaqan ka yaraanay ayagu isaasan yihiin ku halka joogay markii hore annaga nagu xidnaanay ee abaarta shii aanu la shaqeynaa u dhiyantari karo la shaqeynaa waxa aan anigu ku xidhanayo kale meel kasta ma daan ka
sideebaad uula soo dabaalatay abaarihii hore? Waxaan uula dabaalanay abaarihii hore markii ay dhaceen, ee aanu aragnay inay abaaro dhaceen, in xoolaaba hadhay, intii xoolahayd ee hadhay ayaa rafo aad u iibsantay oo loo iibsaday. Dadki waxbay noo soo celceliyeen, daynteedii hore wax noo soo celiyeen, wixii yaallayna waxbaanu ka iibsanay. Haddana xoolihii baa ii beelay oo magaalada iyadoo aanay abaartan damba dhicin ayaaba haddana xoolihii xirmeeno dib u ii beeleen. Xoolihii markii naga xirmeenna sidii laysla, haddana way iska khayrasaaye xoolaha inoo furmayee qof waliba wixii u haystay aau dee isaga wadwatay. Ayay imikana abaartan damba dhacday, abaartan dambana dee qof waliba halki u joogay buu ku aamusay sidii haddaba imika malaa. Dee wixii aad haysa uu faraa ku haysa iskala dabaalo. Dee markaa wallahi ilaahay maadaa ka gaadhay bakhaaradii aan wax ka qaadan jirayna sida runtii way nala fahmeen abaaraha oo iyaga ku dhowdeen uguma karti xuma. Abaari hore dadan baanu ku leenahay haddii imikadaa buugta iyada leego cimraad u soo baxayso oo aan dee adduunano wax kaga soo goosanana aanan kuna arag noona keenin. Abaaraha dadkii hore wax la siin jiray saacaddan imikana dadkaa la siinay abaartan damba ugu dhacday uu ku qoran yahay bitagmiitoodii horena buuggoogu qoranbaa. Safiya ay koos maxamed way mahadsan tahay aamine yuusuf degmada burtiin ee gobolka nawaal ayay ku haysatay miis lagu iibiyo khudaarta iyo caanaha xoolaha oo baadiyaha looga keeno. sida ay tilmaantayna ganacsigeeda waxaa ku xidhnaa oo ka adeegan jiray dad kala duwan oo ay ka mid yihiin xoolo dhaqato, balse waxaa saameyn ku yeeshay abaaro ba'an oo ka dhacay deegaanada puntland. waxay ka hadlaysaa saameynta abaaraha jira ku yeesheen ganacsigeeda. waa tan aamina oo u warantay wariye xaawe axmed maxamed oo joogta garoowe. waxyaabaha reer miyigu ee markay magaalada yimaadaan ka iibsan jireen maxaa ka mid a? adiga ma reer miyigu uunba wax ka iibsan jiray mise macaamiishaada u badnayd reer miyi? bal ka waran ganacsigaaga hadeer sida uu yahay iyo markii hore ee aanu abaartu dhicin ee reer guraagu aan hayaamin saqla u dhexeeya. waanay ka hadlay saameynta taban ee abaaraha jira ku yeesheen ganacsiyadooda iyo sida ay u maareeyeen. haatan barnaamijka waxaa ku soo biirtay khabiirkii barnaamijka wane Zeynab Axmed Cali, madaxa mashaariicda dan wadaag ee ururka Sawda Alla Aamin. ugu horeyn, Zeynab, soo dhowow, maxay tahay saameynta taban ee abaaruhu ku yeeshaan haweenka ganacsigoodu ku xidhan yahay xoolo dhaqatada? marka ay dhacdo abaari, waxaa dhacda inay dadkii u doonaan biyo iyo baad xoolahoodii oo ay u tagaanba meel aad uga fog. kadib
وحكو دعايا قناعسيا دي إنا أي واهيان إدكا إيبسيتا قناعسي قوحنا قناع مدحدما مركينو دينا عكا يغنوك بي إيبين إيي راشمي دا إيو ألاب تالامي دا مركينو يغنو دينا عكا لغناعسي قياها إن إيجي لغا هلو عانا إيو صوبك با نمركا لغا لفو قادو يغنينا وحين غنسا إني كواسنا واهيان وحي إيبيان مركا سابين تتبان إيكو يالان إيان وحويان مركا أبارتو دعضو إنا كهاتيران قوبتو دي إيكو مالك لو هاتيران taas ayaa saameyn u ah marka ay wixii ay ka ganacsaniin baa ha xoolaha aad caanay subag batay aad hilib batay dumarka qaar baa jira hilib ka xitaa iibinayay ama masayladiiba ku xidhnaa marka intiiba lagala haajiro waxaa imanaya hoos u dhac dhaqaale hoogiya dhanka kalena waxaa hoos u dhac uga imanaya cidii ka iibsanaysay haday noqoto adeegga khudaarta iyo haday noqoto raashinkiiba markay waayaan taasna hoos u dhac baa imanaysa sanabood mahadsan tahay marka lana soo dhawow waxaanu ognahay abaartu ay tahay afooyinka dabiiciga ah ee la filayo inay si kadis ah u dhacaan soona noqnoqda imikana waxaa jira abaaro bilowa dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah laga soo sheegayo maadaama ay ka hayaamayaan dadkii xoolo dhaqatada ay ku qudnaayeen oo ka fogaanayaan sidee bay abaartaasi ula tacaalayaan si ganacsigoodu u sii jiro abaartu waa wax ilaahay keeno waddankeennuna ma laha awood ama dhaqaale inta leeg ay kaga si gaashaaman karayaan laakiin xagga haweenka ganacsigooda markaynu eegno gaashaanka ay ka gaashaamanayaan waxay anigay la tahay inay noqonayso ganacsigii ay ka shaqeynayeen madama uu yahay wax ku tiirsan xoolaha ina ay waqtiyada ay abaaruhu dhacaan oo kale inkastoo waqti cayiman oo la og yahaan ahayn waa inay ogaadaan marka horeba deegaankooga ganacsiga ka socon karaya goorta abaaruhu dhacaan maadaama ay marka hore ay barwaaqadii ganacsiga ka ganacsanayeen ay abaaruhu saameyn u keeneen xasuusnaadaan inay abaar dhici karto maadaama ganacsatada laftigoodu qaarkood ay noqon karayaan kuwa raaci karaya kuwaasina marka ay raacaan goobtii ay deegaanka daaqay ka helaan in ay ganacsiga kolba u soo galiyaan iyaga laftigoodu ay halka ka sii wadaan saynaab laba dumar ayaa sheekada imika jira mid waa Koos Maxamed waxa ay ganacsi isugu jira bakhaar iyo dukaan lagu iibiyo bagaashka ku haysta degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay noo sheegtay in abaartu ay ku yeelatay saameyn ganacsigeeda maadaama uu ku xidhnaa xoolo dhaqatada balse aan wax isbedelay ku imanin sidii ay ula macaamili jirtay dadkaasi xoolo dhaqatada ay ganacsigeeda ku xidhnaa sidaa daraadeedna uu noqday ganacsigeedu mid sii jira iyo Amina Yusuf waxay yadu haysatay meel caanaha xoolaha lagu iibiyo dadka baadiyaha ayaa caanaha u keena waxa kale oo haystay khudaarta ay ka sii iibiso dadka baadiyaha ka imanay waxay sheegtay in caanaha yaraaday ay iibinayso meelo badan geyn jirtay oo kamid ah magaalooyinka Puntland miskii qudaarta ay xoolo dhaqatada ka yimid jirtay lafteedii oo xurmay oo iska laabtay dumarkaas oo kale way muuqataa inay saameyn ku yeelatay abaarta maxaad oran lahayd labadaasi haweena iyo kuwa kale la midka ah waynu maqlaynay Koos sida ay u maareysay ganacsigeegii waqtigii abaaraha ee la tacaashay inaanu marnaba aanu ka xidhmin ama hoos u dhicin aad iyo aad baan u mahadsantay waana ku boogaaninayna sida fiican ay ganacsigeedii u maareysay waqtigii abaaraha waxaan leeyahay haweenka ku xidhan yahay ganacsigoodu xoolo dhaqatada in ay qaadaan talaabada Koos ay qaaday fiican ay xalka u sameysay ganacsigeegii si ay uga badbaado in hoos u dhac dhaqaale ugu yimaado una waayin dadkii ku xidhnaa ganacsigeega ee macaamiisha u ahaa waqtigii barwaaqada maadaama ay xalkan u heshay oy weli ay xiriir sii leeyihiin dadkii hore ganacsatadeeda macmiilka u ahaa in iyaguna ay ku dayeysho wanaagsan weeyaan ay iyaguna ku daydaan inanta Amina Puntland joogtana ganacsigii midna ka xidhmay midna u socdo iyadana waxaan oran lahaa maadaama ay dadkii ay ka iibsanayay khudaarta iyaduna ay ka iibsanaysay caanaha maadaama ay guureen oo ay ku timiday saameyn ahmedkii arahna inuu yaraado kii kalena inay weydaba cid ka iibsato xidhmo khudaartii koley magaalada Puntland ganacsiga kolba ka socon karaya ee ay joogto inta ay abaartaasi ay ku sugan yihiin dadkii maqan yihiin in ay iyaduna uga bedelato ay la jaanqaado kolba xilligu siduu isku bedelayo waxaan siinaynaa talo marka abaartu aanay dhicin ganacsigoogii ayay wadanayaan waxaan leenahay inaad haddana ka sii tababarshaysataan abaarisi kadis u dhici karto kabacdii hadday abaari timaado in ay ku bedelan karayaan iyagoo ka sii fikiray ganacsigay ku bedelan lahaayeen si dhaqaalahoogii aanay u saameyn ama ganacsigoogii abaartu isla markaaba ay go'aan qaadan karayaan ay ku bedeshaan ganacsi wax ku oola oo dabarwaaqada ka duwan
aaday u mahadsantahay khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan ay marti ku ahay Zeynab Axmed Cali. Haddii aan hore ugu sii soconno barnaamijka, Cabdirasaaq Axmed waa wiil ku nool magaalada Muqdisho, kadib markii uu arkay saameynta ay abaartu ku yeelatay darteed in ganacsiga hooyadii uu hoos u dhac ku yimi, ayuu go'aansaday inuu ka taageero ganacsigeeda si uu kor ugu soo kaco. Haddaba nooca taageerada uu siiyo hooyadii waxa uga warramay wariyaha Raxma Xasan Maxamed oo magaalada Muqdisho kula kulantay. Wii jirtaa wax maalgeliya hooyo, saad ayuu u sameeyey xilli abaaraha taagan, maamul waxay dhacano maadaama aan ila keeni jiro gobolada qaar. Markii aad aragto xaalada ganacsigeeda inuu sii liito kaleeto, maxaa samaysay ka adiga ahaan? Hadda waxaa u qorsheynay meelo badan. Markii arkay inuu ganacsiga u liito, waxaad isku dayeynaa inaan u maalgelino isla ganacsigeedii si yani saameynta abaari ugu yeesho inuu kusoo kabso. Waxaan rajaynaa marka maadaama hadda in abaari lagu jiro in marxaladan marxalad kala duwan ilaa ka imaanayso in meesheeda aan ku sii hayno oo maaragtay aa ugu sii maalgelino si marxalada jiraada ay ugu gudubto. Qof duruuf adag ku jiro markii maanta waxsiiso waddana waalidkaga ah soo waa u faraxsan yahay una farxay oo aa u naxariisano in qaarkeen haddii aan awoodayno aan maalgelino oo marxaladada ku jiraan aan garab ka siino. Abaare badan ayaa iska jiro, haddana waxaa anaga muhiim nagu ah in haddaan nahay in dhalinyarada bulshada in marbo karaankeena intuu yahay inaan caawino gabdhaha la dhasha walaalood ah maamooyinka hooyooyinkooda ah. Waa muhiim marka inaan garab siiso xilliyada adag. Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed oo joogay magaalada Muqdisho. Haatan dhinaca diinta islaamka aynu u baydhno toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa marka laga hadlayo fiqiga islaamka sidee ayuu uga hadlay marka xaalado adagi ay bulshada soo food saaraan, gaar ahaan abaaraha. Mase jiraan haweenka ganacsatada ah ee qudhooda duruuftu saameysay wax la faraya si ay ganacsiyadoodana u badbaadiyaan macaamiishoodana wax u taraan? Sheekha barnaamijku waa Sheekh Khadar Muuse Godor oo ka mid ah culimada Hargeysa. Diinteena diin aad u ballaaran, Ilaahay baana subxaana wa tacaala inagu manaystay xilliyada ay jireen abaaraha, xanuunada, nabadgelyo la-aanta. Diinteen waxyaaba badan bay nagu boorisay oo ay ka mid tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono una toobad keenno, istikfaartana aynu aada iyo aada ugu dadaalo, maadaama tahay wax kastaabay naga xidhan yihiin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoshadiisa iyo istikfaarta. Dadkeena waa inay aada iyo aada xilliyada abaartu jirto ay iskugu naxariistaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala aada buu nagu dhiirigeliyey inaan wax la baxno maalkeenna geerida ka hor. Nebiguna sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, naarta ka baqda oo xaggeeda wax iska xigsiiya walow jeex timirana ha ahaaday buu nebigu yuri sallallahu calayhi wasallam. Sida u yartahay macnaha sadaqada uu nebigu sheegaya sallallahu calayhi wasallam haddana wax weyn u qabanayso. Maanta waxaa jira dadkeena abaaro badan, dhinac walba haysta, nabadgelyo la-aan meelo badan. Loo baahan yahay dadka in laga cabsiinin oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga baqdo. Qodobkaasi aad iyo aad baan ku boorin lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu ina farayaa, dadkeenana inay isku naxariistaan siduu nebigeenu sallallahu calayhi wasallam uu ahaa. Saxaabada rasuulku waxay ahaayeen xilliyaday abaaruhu jiraan amba xanuunada ay jiraan nebiga sallallahu calayhi wasallam miciisa ahaan jireen, way garab istaagi jireen rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Wixii maal ay hayaan waxay ku bixin jireen abaaraha, xanuunada. Inaguna waxaan leenahay maanta dadka ganacsatada ah meel kastay joogaan inay dadkooda baahan u naxariistaan, iyaga u fiicantay adduunkooda iyo aakhiradooda. Dadka miigana waynu ku xidhannahay, dadka miiga ee abaaruhu iyo markaa xanuunada iyo wax walba ay saameeyeen waxay nooga baahan yihiin maanta markay taal diran yihiin inaan iyagana caawino, hadday amaahi nooga baahdaan aynu sii siino, maadaama ganacsigeennii iyo wax walba mimi iyo magaalaba isku xidhan yahay. Dadka inaynu aada iyo aada u taakulayno, inu duco ku taakulayno, oo wixaynu macnaa bixin karna aynu dadkaas siino. Aada iyo aad bay diinteena ugu dhiirigelinaysaa haweenka ganacsatada qudhooda ee duruuftu ay saameysay wax la faraya si ay ganacsigooda u badbaadiyaan macaamiishoodana ay wax u taraan. Haa, wuu jiraa Axmed, wax la faraya si ganacsigoodaas iyo arrimoodaasba ay u sii hirgalaan inay iyaguna dadka baahan xilligan ay abaartu jirto ay saacideen, haddii amaah u baahdaan oo kale ay siiyaan, si markaa iyagana hadhow tolo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu roob yimaado ay wixii iska soo celin karaan, maadaama yihiin dad reer guuraaya, abaarana jiraan, dadkana isku xidhan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuhal ladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatukum bilmani walaada, dadkii iimaanka laga helayo maalkiin ha ku burinina sadaqadiina waxaad bixisaan mana sheegasho iyo dhibaato. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Khadar Muuse Godor oo joogay Hargeysa. dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka mawjadaha baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-dana waad ka dhegaysanaysaan. Markana aan wada dhegaysanno maadeyskii Talo iyo Tacab, waa kuwan jilayaashii oo maadeys kale inoo haya galabta. Ibaysaaka miyaanad meheraddii furayn oonad shaqo lahayn? Alla baayayso, anigii sheekadaada isku ilaaway. Saaka gawaaridii baadiyaha ee alaabtan u dhiibi lahaa ayaana weli soo gelin. Oo gawaaridu imisaday soo galaan? Waaba 8:00 subaxnimo.
إلا مرد وعيسو قليان كله يدور كانوا ويبحيان هاي دايقة ورهن شقضة أيام هردة ولو أي بلو إسكتة هاي حدنا محو مباي معان إبا يوصمر قناعس قوالله صبراي واسيدا أيتا هاي سمرك وصوما وحا عن هلكاس كسو قارب وريابا إنك ما يشكب له هاي وروحا كوينا أي إسكتة هاي هدو كوما هذا هاي تونتان تيش رمان تعمري قدهيسم أوه إيه وريا وانيكا وفضول بطاقة كل سوكا لهذا حيبتا قالي قها صاحبه فضول ماها وحان أي لكن ترول كي بابور كان مريني عبد يعيس كله حتى إليه يهينا ووكا وحيسو دهان حيبتا منكو سالة دهايو ملاي نوك سوقات ورسيدان كلوكا كوغا أمين آنيقا وكو قرانين سيئي أميني صاحبه آنيقا ووكا موش غيو آني وريا وحان كوغا أمينو إيشيك أما عبد إله هذا شي هذا وحا استاهل كائه إن شغل لغا بوريبو وريا هي حدي هذا دوغو شغل يقورتي إمن كيغا إيري نيهو كولو لي إستدي صاحبه يا شلمان تهان تليفونك عبد نجس كابرام إيو أنا سيدو لي ده صاحبه ألو عبد والال ورن ننكن قاريغا وطي سيدو سوكا إشيكي با إلا تشوغا قرتي ها وننك تلافن كاد سوكا يبري سيسو ماها واي هاي واي هاي مهات سني نبت قليل معاش قد ايه سعبتي عبدي وحو يقول يدي نينكا قابان ايه قاريقة قفلان وطا مي هاي وعان كو شاقا بيما اماليسا سيدو برشا وناكسان هدا سو دو وردا عانيقا ستي مانكي ستح جاران كو اماها ملاي او ديارن كارباتا ورياه كلون كو واحد عيدا يا لما هاي وينو كبال لما ينا او هدا ملاي عان خادم الجرميع سيدو سوريقا كو شاقا يا دونتو سو ما اركتيد اني حيبتا تالو ايه دونتا بدا مقلي سيدو ملاي عن قادة ربانية دونتا بدا وانقلين ايا ادو منو الى قلبت واد السوق ايسا قدان ملاي عن حد كوركيلة كسان سارن من قلبت السوق ها واد السوق وليبا وينو كبالا ماينا مالما هادي مان ايسا واه اقول هاي ادو قلي ملاي يا لئا واي ادو قادي اتكلم كسو ادا هادو ايه دا مقادة ايسا كالي كالي ماروني اكامي kalka eelka waa kula kurboode waa jeelani oo jacaylki matalay ya xambaarsan barqadan jeelani kala kalay i kalay kaliga ila koode i kalay jeelani oo maanta cidii ku aragtaaba ka daba harimayso iga dhaafe waa iga badbadin oo saay aad baan maanta ku qanacsanahay aragaagana waan ka helay kalay kalay dadana aad baan uga helay aniga waxa ku haya ina joog i jamaal leedahay karti badan tahay dabeecad fiican tahay waliba aad tahay qof han weyn leh adaaba jeelani waa maanta iga badiyay qalanjo maanta waxaan rabaa inaan kaala hadlo arin weyn marhaba iyo gudoon mar haddaan si fiican isu fahannay isbaranay waxaan rabaa inaan guur ku soo bandhigto yasmiinay gudoon baaban ku uriyo jeelani yow ilaahay ha ku barakeeyo aadaa kaaga mahad celinaa ilaahay adna ha ku barakeeyo jeelani anoo ku jecel mid baan ku weydiin lahaa law ma ka dhigatido waxaan ku weydiin lahaa hawshaan ku jiro ee rugta ganacsiga iyo waliba ganacsigayga sidaan isugu wadaa wax cabsi ayay ku galin adiga hawshaas oo dhan karti aad ku qaban kartid waa leedahay waan yar shakisanahay walibana guur waan ka shaqaynaynaa sooma ha waliba aniga waxa ku kalsoonahay inaan faa'iido maahe khasaare dhan aan la kulmeynay mahadsanid mahadsanid hadafkaagu waa gaari doontaa insha allah anaana kula shaqayn doona marxaba lamaanahaygeen muddada dheer sugayay baad noqonaysaa goor dhow insha allah saas waaye qof keligiisa ahayd markii hore ka waranba hadda adoo laba qof ah هو معن شراب كان يرعب برف مكوغر ذا ايش على الله قعنت هذا بركي وحول بدا دنكيس وهير سري ما كاش انت ده كذا واسدي حاجه انت كاح انا صدي حتى انت دي بكاح ماتي ما حد انت كشيغي الا دنبي قال هذا فو ادي هو يوينك خلبه هو ده يحن واسال الحمد لله حتى ما انت بعرف ماتي الحمد لله يقور شقدي كور حالك واسدي دنكاغا سي وانا اكسن بو سعطا الله يمكا ويسوكا بانسا ادوكو كوران قناع سكاكي تكونكا اد بو في عيا الحمد لله انك استولي هو سدعي ويشيرو حقا سوقا اكراني كوران فكر كاد كغبتي قناع سكاكي يقولك الله حاجوا كافية كلا ديري دا قناع سكاكي نمبر مركي ورفكر كلا كآمي سنا انتان هو يفهنسين وقت الدير بي ولي بيقو قارت
warunta wax weyn baa iska ka bedelay adigoo cabsi badan ka haysina waan garan karaa bismillaahi oo waxaan is oran jiray haddaad guursato maalintaas aba ganacsigaaga ugu dambaysa waxaan islahaa diiqin haduu kusoo galo ganacsigaaga albaabada loo laabaya been baad moodaysaaye waxaan islahaa khalas way u dhamaata oo masaasoo dhan baan uxumay xaajiyo xaasha kuma odhan karo waad xun tahay ee guurka iyo ganacsiguna ana wada socon karan baan aaminsanay xabiibi fikirkaagi maanta maxaa iska bedelay intay leeg buu isbedelay خير بدنا الله كسي حاج اد باد يا عاوي سو قرب وحادي نقطه ورد السؤال جواب ياسمين يدو هاروس كليسا حدنا سيديبه ودا كرتا شقده عصب سيديبه هو غامي كرتا رقت كنعسيا حاج هاولو اسمه صارنا سياد امي كاي تهي اد بين قسي مناجم دون تهرقت ياسمين اني اد بين لير ادقت هي حفيس عصب خير عصب ارميه ملا سامو ودا سارنا كافيه كلا ديري ملا حاج واحد لو سنتها ان جيلان وخبير دقالها كتخصصي اه انو كعنتيده مديد هي كبدا سويت شطه وارنتا وانا صح مركاسي انو سي وحن كير شكي اني غور دغن هلي ويدو ماشي هوشيدا بدنه وح كستو كو ادكادا الا كسكو جيلاني با مبسوط كدغاي حبيب هو ولا دورت وارنتا يو اني لفت كيك بو غور كاغي وان كدغ وان كبراري ارتي وحن كو ويدي حاجي لبدينا كيبا فايده بدن كو قبي غوركينا faysalow hooyo shaahma ku kordhiya alla shoo xaraaradda ku haysay waa digan dididayba alla hooyo shaahaag ma mid lagu dhididi waaya may hooyo intaas ay ugu filan sonkorta maanta igaga badatay soomaaha hooyo may hooyo si la yaab laad ugu qiyaastay sonkorta maanta waxaaban soo xasuustay carruurnimadaydii hooyo shaahaaga dhadhankiisis maba bedelaba alla ilaahay warwarka iga daayo maanta waxaan ku hayaa wa farxad leh maasha allah hooyo muxuu yahay warka farxad leh horta walaashaa yasmin waad la socotaa soomaaha inay tartan ku jirto waan ogahay warka farxadda leedii sheeg samayntaasa bismillaahir rahmaanir rahiim hooyo maxaad la degdegaysaa hooyo warbaa ugu gaajo kulule soo daa walaashaa yasmin waa laynaga soo doonayaa maasha allah waa war farxad leh oo hooyo yaa naga soo doonaya waxay naga soo doonayaa inaan aqooyahana dee waa si wanaagsan hooyo muxuu qabtaa waa la taliya ganacsiyo iyada lafteeday wada shaqeeyaa sida ii sheegtay marka ninka adigu hooyo maad aragtay mise iyadun baa kuu sheegtay maya maan arage laakiin iyada xogtiisay siisay tolo maanin maalin dhaweydaanu meheradda isku baranayba oo markii dambana gaadhigiisa igu soo dhaweeyey ma garanayee laakiin ninanka ikraan bay ilmaadeer yihiin oo ma isirbay adoo ah odagii warsame ayaa adeer u ah ikraanna waa ilmaadeer waa si fiican day waan soo dhaweynaynaa faysalow waa inaad walaashaa iskarab taagtaa weliba iminka aad bay u mashquulsan tahay hawshii doorashada ayaa culays ku haysa laakiin hooyo maxay labada hawloos ugu dulfurtay ma iyada guurka iyo tartanka rugta ganacsiga ka wada bixi karta waryahe aniga inantaydoo guursata ayaa ugu muhiima adigu waxa weeye inaad garabkeeda taagnato aniga hadday talay weydiin lahayd waxaan ku odhan lahaa guurka dib iskaga dhigantay hawsha kale kaa dhammaanayso waryaha ma taasaad keentay haata kale miyay ninka si fiican nooga soo hubisa waryahe markaad hodan afka naga soo gelinaysay ma inagaa ku weydiinay inaad naga soo hubisayn kale waa runtay hooyo manina inaan garanayn baynu inanteenna siinna waar ninku dad la yaqaan buu ka soo jeeda weliba isaguna waa nin wanaagsan yasmiinna way ku qaracsan tahay ma garatay inantayduna ma aha naag la qadi karo la socotaana dee waa si fiican hooyo anigu waxba uma diidaniya wanaaggeedun baan rabaaye dukaankii iminka miyay xidhaysaa waryaa faysalow hooyo arrinkaba sibaad u yara diidan tahay maya hooyo wallaahi ma diidani horta aniguunbaa yasmiin bixin kara soo maaha abdiow telefishinka miyaad naga gaabisay caruurtii baa noo hurudee ha naga toosini ayo waaban gaabinaya ayo soo fadhiiso bal warkay la daawo warwarna ma rabe iga daa ayo waabu dhammaaday soo fadhiiso ha naga dhammaada buuqiis ka kala caawo ma dhigahaad beeshay maxaad la dallacatay codka maya sidaasaan ugu imi isagoo dallacan malaha caruurta ayaa dallacday haa waa iyaga waxaan isiri qolooyin kalaa malaha la daawada maba daawan karaan isagoon dallacnayn dee kartoonnada ay daawanayaan baa xalad lehe sidaaba dee ugu daa dee sheekadii aan kuu sheegaya jaamac iyo kaltuun way soo dhowaatay oo iminkaa la siinaya maryanayma sheekooyinkaagii ayaad bilowday hee sheekooyinkaygaad ka hadlaysaa waa ku weye sheekadaasi miyaanay ahayn tii habeenkii dhawadaad igu haysatay markii aan ra'yigii ka dhiibtay dee ra'yigaagu hadduu khaldan yahay ma inaan lagugu qabsan baad rabtay ta kale sawdigii uu hadlayay sidii waxaad uu gabadha rabto anigu maxaan ku wadhi keliya waxaan kuu sheegay in odayga inanta laga daayo oo aan loo guurin ilain da'dooda isuma dhoweyn oo adigu maqaadigii isku meheranaya baad ahayd mise aabaheed maxaad da'dooda kaa galay midna ma yihiye maxaad rabtaa inaad imika ii sheegto dee waxaan rabay inaan kuu sheego inay iyadii isqaaliyaysay oo ay odaygii diiday iyadaa xor u ahe tolama qof bay haysataa mooyo waxay haysatee laakiin waxaa la ii sheegayay inay iyadu jeesjeesaysay dee taasi waa iska caadiye waa in jaamacuun gabar kale loo raadiyo adigu maxaad cabdi oo ugu hadlaysaa sidii waxaan odaygan iyo gabadhan aan isla rabin maryanay ma inaynu muranun baad rabtaa horta maye ma rabee laakiin cabdi anigu run baan kuu sheegaya oo hadda iyadu ma diiday marka anigu ma waxaa idhahdaa qasab ha loogu meheriyo may
laakiin iyadoon diidin ayaad adigu sidan u hadlaysay. Aduguba sawdiga la yaabana berigii aan kuu sheegay in warsame gabadh yar miyiga ku aroostay. Daa warsame waxaan kaga xanaaqsanaa inuu islaantiisa ku kibray oo weliba iskaga tegay xaniga guurkiisa iga galay. Yaa haddaba tanna waxba inagama gelinay, warkooda inaga dhaaf. Cabdiyow, sheekada maxaad ugu xanaaqaysaa? Horta gabadhan ma dabac baa kaa haya? Anuu gabadhan maba soo hadal qaadee, adigu maxaad u dayn leedahay warkeeda? aad bay u mahadsan yihiin jirayaasha maadeyska tala iyo tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale ayay noo hayaane. Haddii eebbayd ma dhegaystayaal haw dayma la'aanin ah gunaanadkii barnaamijka ayuu dhegaystayaal soo gaarnaya. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijku ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan waa sixir bararka iyo saamaynta uu ku yeeshay haweenka ganacsatada ee ahayntooda dhaqaale yar tahay. dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aalo ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aan facebooka ku leenahay ee b b c media action somali oo barnaamijkan aad dib uga dhagaysan kartaan. haddii kale waxaa su'aalo cod ah aad noogu soo duubi kartaan ama aad noogu reebi kartaan lambarka whatsappka ah ee eber 2527 barnaamijkii mawjadaha baraarugu dhegeystayaal toddobaadkan intaasi haynoo joogo. waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano Nora. toddobaadka dambe haddii eebbayd maanta ka horeysa waa Safiican Yuusuf iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo idinku dhaafaya sida ayo nabadgelyo. barnaamijkaasi mawjadaha baraaruga ayaa ugu dambeeyey idaacaddii dunida iyo maanta oo aad kala socoteen b b c laantid afka soomaaliga tan iyo berri toddobada subaxnimo inta ka horeysa.